madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee ukraine si loo soo afjaro colaadda dhimashada badan dhalisay ee labada waddan ee deriska ka dhaxaysa hadalkan putin ka soo yeeray khamiistii ayaa waxa uu jawaab u ahaa iyagoo uu dhowaan sameeyey madaxweynaha cusub ee ukraine oo ugu yeeray ruushka inay wada hadlaan iyada oo waddamada britain faransiiska iyo germany iyo weliba maraykanku ay door dhexdhexaadnimo ka qaadan doonaan wadaxaajoodkaasi putin ayaa jawaabtiisa ku sheegay in wada hadalladani aynay suurtagal noqonaynin inay bilowdmaan ka hor inta aynay ukraine dooran baarlamaanka cusub kadib markii la doortay bishii may ayuu madaxweynaha ukraine selenniski waxa uu wacad ku maray inuu soo afjarayo colaadda bariga ukraine taasi oo galaafatay nolosha dad ka badan 13,000 oo qof tan iyo markii ay bilaabmatay sannadkii 2014.